warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan inuu fashilmay iskuday lagu raadinayay inay ku wada hadlaan puntland iyo dowladda dhexe ee federaalk soomaaliya ilo wareedo lagu kalsoon yahay ayaa ay noo sheega in laisku fahmi waayey arintaasi kadibna gebiyahaan uu fashilmay dadaalkii ugu dambeeyay lagu dhexdhexaadinayay labada dhinac wada hadalkan ayaa waxaa hurmuudka ahaa imaaraadka carabta oo ka mid ah dalalka carbeed ee xiriirka wanaagsanad i dowladda federaalk iyo puntland qudheeda arinta is fahamwaaga keenta ayaa ah sida loo wajahayo wadahadallada muqdisho iyo garowe si meesha looga saaro khilaafka u dhexeeya puntland iyo filla soomaaliya wararku waxaa intaasi ay ku sii darayaan in madaxweynaha dowlad goleedka puntland uu shuruud keenay taasoo ku aadan in wadahadalka uu dhex maro isaga iyo sidoo kale madaxweyne xasan sheekh oo keliya islamarkaana ay ka wada hadlaan khilaafka labada dhinac taasoo keentay infilla soomaaliya ay diida qodobkaasi warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha soomaaliya uu ka biyo diiday dalabka madaxweyne saciid dani waxaana uu sheegay in labada shaqsi aysan ishayn wixii khilaafaad ah oo u dhexeeyaa puntland iyo dowladda federaalk ka dhex jirana loo xallin doono si waafaqsan nidaamka dawliga ah sida uu ku dooday madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud arrintaasi waxaay keentay in lagu kala kaco dadaaladii ugu dambeeyey ee la isugu soo dhoweynayay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka puntland arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo bili lasoo dhaafay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac uu kasii darayay waxaa gebyahaan istaagay wadashaqayntii dowlada federaalk iyo puntland iyadoo maamulka a garowan uu ku gacan seeray shirarka dowladda federaalka gaar ahaan gulaha wadatashiga qaranka arrintaas ayaa si adkaysaay khilaafka u dhexeeya labada dhinac lama oga sidaay wax noqon doonaan ha-yeeshee waxaa weli soconaya iskudayo kale oo la doonayo in lagu dhammaystiro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxweyne saciid cabdulaahi danni dhinaca kale puntland gudaheeda ayaa waxaa weli ka jira xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay dastuurka iyo doorashooyinka oo weli ay isku hayaan mucaaradka iyo madaxweyne saciid cabdulaahi dani